Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada channelka Kun Arwero. Maanta ma hadli karo ninkan deyuska khaayan wadanka wuxuu sameeyay. Deyuska khaayan wadanka wax uu sameeyay kama hadli karo. Waxaan rajaynayaa warkiga inuu gaaro. Gaariba maayo. Ninkan khaayan wadanka oo deyuska ah. Wax uu sameeyay Soomaaliya ninkan waa qiyaama. Qof kasta oo Soomaali ka ah ninkan dambiga uu naga galay waa dambi aad iyo aad iyo aad u weyn. Dambiga ninkan iyo isaga keligiis ma aha, dadaa la shaqeynayay kan iyo ciddii maaragta la shaqeynaysa oo ka dambeysay badda Soomaaliya in la gado batroolka Soomaaliya iyo gaaska Soomaaliya in la iibiyo iyadoo aan la saxiixo, iyadoo aan sharci loo soo maray, sharci dowladdi leedahay un laga soo fiirsan oo muxuu haytadito kambaniga la wax lala saxiixanayo aan la soo ogaanin wuxuu yahay, un la soo ogaanin muxuu haytadito la soo marsiin sharciga, oo muxuu haytadito khayraadka anagu wax aan ku leenahay, muxuu haytadito qaybta aan ku leenahay aan la soo cadeynin, oo aan shibciga loo cadeynin, oon dood laga sameynin. Yaa dhulkeeni saasaa loo guranaya, maal la keeno dhulkeeni Soomaaliya saasaa loo guranaya. Ha inu wadanin tuuga. Yaa oo iyaga inta sheeb lacagta loogu shubo dhulkeeni saxiixaya. Yaa saasaa dhulkeeni loo guranaya Soomaaliya. Maxaa taa keenay? Waxaa keenay shibciga Soomaalida oo ah kuwa iska aamusan wax walba dushooda inta lagu sameeyo. Yaa wax walba dushooda inta lagu sameeyo. Ma fahmaysaa? Aanchu ka dhihinin. Aanchu iyo chaak ka dhihinin. Dhibaato joogta ah oo abuse ah in lagu hayo shacabka Soomaali maalin kasta. Oo dhulkooda la bixiyo maal la keeno taasaa nagu socota. Yacni ayaan darada nagu socota khaa'imiin tuuga ah. Farmaajo waa tuug, kani waa tuug, Roble waa tuug, iyaga dhan waa tuug. Sababtay ku tahay farmaajow haddii aad anigu saadan u ogaan karanin ninkaa wuxuu sameynayo. Se loogu ogolaado ninkan wasiirka ah oo wasiirka baalki muxuu haytay barwaaqada baalki ah batroolka iyo ah, se loogu ogolaado inuu wadan kale aado oo ay kuleeyihiin wadan kale uu aaday taleefanka u xirtay, yaa u ogolaaday wadan kale inuu aado? Shaqo aan lala ogeyn oo lala qabanayn lala ogeyn oo aan loo dirsan inuu isaga baxo, yaa u ogolaaday qof dowladda shaqo u ahaa oo ah wasiirka batroolka iyo baalka see u tegi karaa? Shaquu dalka u haayay. Allah ciilka iga haay arrinkan. Kulehe maalin sabtiyaa la saxiixa. Sabti maa wax la saxiixa wadamadan. Sabtiyaa shaqeeya. Yaa sabtaa la saxiixa. Sabti maa wax la saxiixa. Sabti cidna ma shaqeyso wadamada westernka. Allah ciil badan. Alla ciil badan. Horta Soomaaliya waa wadan baylaha waay. Waa wadan baylaha wey. Baylaha. Aad u baylaha. Kan maa keliya khalad la saaraayo. Kan maa keliya. Kan dad baa shaqo siiyay. Yaro oo shaqo noo qabo. Wuxuu dadka la soo hor istaagay. Wuxuu ogyahay kuwii hore oo badda bixiyay oo badda saxiixay oo baddeeni 170 ee soddon lagu qaatay meesha. Inay fakadeen ninkan maxkamada la soo taago. Ninkan hadday siday tahay la sheegay ay tahay kulehe waxaan u qabtay dalka oo waxaan u qabtay kay waxaan u keenay baalki. Adiga dalka batroolka Soomaaliya ma adiga waxa waaye bac mushtar adiga aad leedahay oo maxaa dukaan adiga aad furatay oo gurigaaga ku yaala warya. Mise waa kheyraadkii dalkaani lahaa oo dadkaani lahaa oo generationka soo socda kuwa aan dhalan kumaan kun sano kuwa soo socda kheyraadka ay ka faa'iideysan lahaayeen
boqolaal sano kuwa soo socda khayraadkoodii miyaa, mise waa dukaan xuma ood xoogaa calalaada dhalaad ku gadaysa, miyaa khayraadka dalka Soomaaliya? Bal meesha liidnimo aan ka joogno, bal meesha liidnimo aan ka joogno, bal wax aan shaqo siinayno waxa weeye qofka haddaad iska soo baarin marka horeeto oo aadan ogaan wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo inuu wadan yahay iyo in kaleebta haddaadan ogeyn, may fahmaysaa? Wadani qofkani haduu aadan ogeyn inuu yahay qofka wax kow laga saxo waxa weeye waa wadaninimadiisa. Yaa qof wadani ah oo dalkiisa wadani u ah haddii la yiraahdo malaayiin baa lagu siinaya, balaayiin dollar baa lagu siinaya haddii la yiraahdo, ee waddankaaga khiyaan ma khiyaamin. Ninkaani waa waddanka kan ku daran waa ya inuu waddan xun waa ninkaa haddii xabsi la gelin waayo oo maxkamad inta lasoo saaro fiina wiita lagu xukumi waayo yaa dalma jiro. Yaa waddankee baa laga samayn karaa adduunka saa, waddankee baa adduunka laga samayn karaa saa. Ma laga samayn karaa wadamada westernka? May. Ma laga samayn karaa Raasha? May. Ma laga samayn karaa Shiinaha? May. Ma laga samayn karaa Carabta? May. Ma laga samayn karaa wadamada Afrikaanka kale? Maya, maya, maya. Qof khayraadkiisa bilaash saa ku bixin kara isago aan maaragtay sharci loo soo marin laysku ogyahay. Khayraadka waddanku dee waa khayraadka batroolka oo kaleeto, dee waa wax ugu weyn oo ay dowladda haysato oo dadka ay faqri kaga bixi karaan. Dad hadday bilaash kaaga saxiixdaan, bilaash kaaga saxiixdaan, horta adiga wax haddii lagaa saxiixdo aad bay u adag tahay. Haddii adduunkan wax lagaa saxiixdo, weliba wadamadan westernka ay wax kaa saxiixdaan, saa uga baxdid waa adkaanaysaa. Ya sababta ay ku tahay ninkaan waxaad u dhiibatay shaqaad inta u dhiibataa tiri wuxuu ii yahay looyer buu ii yahay, wuxuu ii yahay mucaajid wasiir buu ii yahay, haye meel baad u dhiibatay wasiir buu ii yahay, shaqo ii qabanayaabaad. Waxaad ka dhigatay wasiirka batroolka iyo macdantaad ka dhigata, shaqaad u dhiibatay, waxbaad seexda banaankiisa mare waa waxaa Soomaalida ku mahmada banaankiisa mare baa maradiisa geed ma qabsata. Dadka wax kaa dadkan qorshaha usoo dhigay, ninkan usoo dhigay waa dad maxaayta kasoo shaqeeya, waxa kale waxaan waa ay kasoo shaqeeyeen, way ogyihiin. Ya way ogyihiin sida xalku yahay, waa ogyihiin maxaa saxa maxaa khalada, ma aha inay ku gatameen. Ee waxay ogyihiin, waxay doonayaan inay khayraadkan qaataan intaa cid kale uga hormarin. Habbi ay ku qaadan lahaayeen waa wax laga soo shaqeeyay. Ya marka maalinta Soomaaliya waxa hortaala haye waa qaatay khayraadka shalkiinya ahayd, maanta waa kambani oo Mareykana. Ya maanta he waa kambani Mareykana, baa muxuu haytadeed baa darafka ku haysta haye, oo loo yara kuu qabsanaya barit ku dhahayo muxuu haytadiito waa saxii weeyo geedkan haye, waa heshiis jira bay ku dhahayaan, heshiis jira bay ku dhahayan, waxay isku dayayaan iyagoo xataa dowladooda isticmaalaya si ay u qaadan lahayeen khayraadkan. Heshiis jira weeye bay ku dhahayaan, doofar ayey waay ninkan. Ya xataa haddii dil lagu xukumo kan ma ujeedo, dil xataa haddii lagu xukumo dhibaatada uu Soomaaliya kaga tegay mid ma aha, dhibaatada uu Soomaaliya ku dhigay ninkaani dhib ma aha. Maxaa keenay? Wax fiicana idin soo sameey, annaga wax fiican maan kaa rabna, annaga heshiis maan kaa rabna inaa noo soo saxiixdid. Yaa yaa kuu fasaxay xoolaha Soomaaliya? Muxuu haytidito xoolaha Soomaaliya? Yaa kuu fasaxay dad kale la soo saxiixa keligaa ku tagra? Batrool heshiis batrool maaha mid qof keliya gaaro, waa mid dowlad dhan gaadho. Yaa oo ka kooban maata wasiiradii, yaa ra-iisul wasaare, baarlamaankii, muxuu haytay madaxweynihii, waxaasoo dhan waa heshi wax laysla soo maaratay falanqeeyey Soomaali oo dhan. Yaa laysla soo falanqeeyey waay la taliyayaasha dalka Soomaaliya, waxaasoo dhan wax isla soo falanqeeyey waay. Alla ciil badanaa. Intaasaan ku ekaynayaa.